Bulurdu meyharın dana dulkanda halkan nurayının Madan yado talarara hadan dalga maraya Dukse hadala gerinde hantavala gudulavaye Davayrihi yofura letegi darwa hangeline Daira da viyana shirana yadugu yawawene Dubah ma'aha hajada middan dirka kadayye Dirshimu halki arahay washiru danafe Waha duni dhagar ki kadagay doranka irahde waxaa laga yaabaa dad badan ay marka ay arkaan taalada bilicdan oo fiinteeda uu ku qotomo sayid maxamed oo fuushan faradkiisa xinxinin isaga oo seefti galka ka dilqiyay una socda goobtii dagaalka inay isweydiiyaan muxuu sayid maxamed ku mutaysay xusuusta xushmada leh haddaba suuragal ma aha in qormo qur ah lagu soo koobo dagaal 21 sano soconayay hase yeeshee waxaan isku daynaa in aan guud marno diiranaantii geesinimadii iyo midkadkii gobonnimo doonka daraawiisha oo u hoggaaminayay sayid maxamed cabdilla xasan kuwa oo har iyo hoyga u diiday gumaysiga dhinac walbana ka wareemay guutanaa la soo dumay haddii naagu soo duushay wax la soo dandaanshabaa haddii naa dulgawraarshay dildilaa cawaabiri haddii nala ku sii daaye dhigta weerar gobkee hadday dereere ka yeedhay annagaan digniin qarin haddii nala dabaal siiyey duyadaa uluubta ah hadday dara kooru dhaafatay qaylagu dalluuntae haddii nala darin siiyey degdeg inaan u soo roro waa dowlad caalamkeede madulkeenay kuwan duub aad u wada daraaweeshe digri markuu ku soo galay xarbiga aniyo dulkaygu dayaydii hore taba baqay daraada taageene dhigaayo ciidana miyaan dafta kala raace markii sayid maxamed cabdulla xasan uu ku soo noqday berbera isagoo xajkii ka yimid sanadku markuu ahaa 1895kii wuxuu degay miyiga berbera wuxuuna faafin jiray diinta islaamka isagoo ummadda uga digi jiray inay isdhacaan iskuna duulaan wuxuuna heshiis ka dhex beeri jiray beelaha wada degan haddii ay is aqoonsadaan sidaa awgeed ingiriisku wuxuu ugu horeynba u arkayay sayidka inuu ahaa nin laga dambeeyo oo awood u leh inuu xasiloonaan ka dhex dhaliyo qabaa'ilka soomaaliyeed ku-xigeenkii qusulkii ingiriiska berbere u fadhiyey waxa uu xiriir toogta ala lahaa sayid maxamed haddii qasbaco oo miyiga ka dhacana waa laga socodsiin jiray waxaana laga codsan jiray in uu wax ka qabto ingiriisku waa ogaa in sayid maxamed uu leeyahay xeer badan hase yeeshee marnaba kama cabsanaynin oo duraska kumana jirin halganka gobonnimo doon ah oo ka bilowda dalka soomaaliyeed 1899kii waxaa la isla dhex mushaaxay magaalada berbera ingiriiskiina soo gaartay in sayid maxamed uu warsanayo rag iyo saanad si uu ugu duulo una qabsado degmooyinka koonfur bari dowladda ingiriisku waxa ay ku dhaqaaqday in ay arrintaasi isku taxallujiso si ay u ogaato runtu waxa ay tahay hase ahaatee ingiriisku uma suuragelin in uu si sahla ku ogaado sayidka iyo akhbaartiisa waayo dadkii soomaaliyeed ee reer guuraaga ahaa baa diiday in ay ingiriiska u xog waramaan markii la wareegtay 12 Abriil 1899kii qunsulkii sare ee ingiriiska gaashaalna sare jay hari solder waxaa soo gaaray warar sugaya in sayid maxamed madax ka yahay ciidamo hubaysan oo tiradoodu gaarayso 3000 uuna tababasho ugu jiro duulnimaad ba'an oo ingiriiska ku soo qaado bishii agost 1899kii
waxa ilaaladii ingiriiska soo sheegtay in sayid maxamed uu yimid burco isaga oo wata ciidamo 5,000 ah oo 1,500 oo ka midihi ay fardoolayihiin 300 oo ka midina ay banaasiiq haystaan. Burco waxay ahayd meel xagga tabcooyinka dagaalka aad ugu haboon, waayo biyo joogta ah bay lahayd xilliyada abaaraha. Sayid maxamed cabdilla xasan waqtiga waxa uu si bareer ah ugu dhawaaqay in uu dagaal muqadas ah oo gobolnimo doon ah ingiriiska kula jiro. Askartiisiina waxa uu u baxshay daraawiish, wuxuuna ka codsaday qabaa'ilka soomaaliyeed oo dhan in ay la dagaalamaan jihaadka lidiga gaaladana in ay la galaan. Watuu dareer sabay fircoon diriiciyadiiniye, watuu diyaar ugu akriyey dinta gaalada ee dabci beena weeyaan waxaad nagu dayaysaane. Wa waxaa dariiqii sharciga uga dilanteene dawgii rasuulkiina waa dabaab martayseene. Nin deri deran ilayskii dafaad u ka raarede. Dallacaad jacayl baad furtii noola diriirteene dubaaqiina waa xasaa u galay dara buuxsadaye. Dukama heshaan faraanki aada u dhigataane. Dabin buu idin goorayaa waydin daagayaaye. Dirhamku idin qulaahayaa dibuu goysaane. Marka hore dabko ebeenka dhige dudaar sidiisiye. Marka xigaana daabaqa dawuu idin dareysiine. Marka xigaa dalku idin koodhan duyo dhaafsadae. Marka xigaa dushuu ebeenka rare sidaa dameeraaye. Sidaa daraaddeed magaalada Berbera waxaa soo xadusay akhbaar cabsi leh oo sheegaysa in ciidamada daraawiishtu ay ku soo dhow yihiin Berbera markii ay soo galaanna in ay baabi'in doonaan, ayna dhici doonaan maalka iyo moodka shisheeyaha magaaladana gubi doonaan. Arrintaasi argagax iyo cabsi ayay ku riday ingiriiskii iyo gabdisleydii hindiga ahayd, kuwa oo xoolahoodii oo dhan badeecad iyo qalab waxay lahaayeen ku daldashay. Marka magaciisa la odhan jiray Falcon waxayna u qaxeen magaalada Cadan. Nimankii shisheeyaha ahaa ee Soomaaliya ka tegay waxay u sii qadimeen saraakiishii iyo ciidamadii Cadan laga soo qaadayey khatarta sugaysa marka ay Soomaaliya cagta dhigaan. Shisheeyihii ku haray Berberana habeen qura ma ledin ilaa xeebta Berbera ay soo gaareen laba markab oo kuwa dagaalka oo la kala odhan jiray Minto iyo Bomone. 1899kii Sayid Maxamed Cabdulla Xasan warqadan buu usoo diray Ingiriiska oo ku qoray afka carabiga. Sayidku waxa uu warqadiisa ku bilaabay sidatan: waxayna ka timid Maxamed ina Cabdulla Xasan, waxayna u socotaa Ingiriiska. Sayid Maxamed, warqadiisi waa tan: waxaan idiin sheegayaa in aad samayseen wixii aad doonayseen. Waxaan kale oo idiin sheegayaa in dadka idin rumaysan ay yihiin kuwa khaa'imiin ah oo diintoodii iyo dalkoodiiba caasiyey. Waa Maxamed kii aad saqiineen oo idin warsanaya in aad hubka iska dhigtaan oo isdhiibtaan. Sidaa darteed baan warqaddan idinku soo diray. Iminka laba kala doorta: haddii aad dagaal doonaysaan guddooma baanu leenahay, haddii aad nabad rabtaanna baxsha qiimaheeda oo ah in aad dalka isaga tagtaan. Qunsulkii sare ee Ingiriiska markii uu akhristay warqadii Sayidka aad buu uga carooday, waxaana Ingiriisku u aqoonsaday nin ku suftoobay taliskii, wuxuuna digniin ku siiyey Soomaalidii taliskiisa ku hoos jirtay in ciqaab ay la kulmi doonaan haddii haba yaraatee wax xiriir ah ay la yeeshaan ama kaalmo u fidiyaan Sayidka. Ingiriisku waxay Sayidka u baxsheen Maad Mullah oo macnaheedu yahay wadaadkii walla, waayo xilligaa gumaysigu wax aan miir qabin oo bima ah buu haystay ciddii xoogga Ingiriisku leeyahay isku dayda inay soo taagto. Taasi kada iyo tabcooyinka dagaalka ciidamadii daraawiista oo xambaarsan waanadii xasuusan.
gabayadii gubaabada lahaa ee sayidka naftooda bay u hureen dalkooda iyo diintooda sidii ay u daafici lahaayeen. Nin balaada laagu yeeli iyadoo baydhaq laagu baa nimaanu baydhayn ibliis baraala weeyaane buusuhu bilaash iyo hadduu beysha teegi waayo inaan dhagaaha loo balaalinayn baa iyow sheege. balxaadka waa halloo sitaa beg waxa u diro ee ninkii loo burhaan qabay hadduu baydha jaari waayo birtiisu ha jabtee inaan la rabin baa iyow sheege. bogaan lagaa midyow furaygu wuu baydhadaa hayaaye goorta uu bidhaacadaa warkuu biliig yidhaahdaaye inaan mawdka laaga baajinayn baa iyow sheege. geesigaa halkii lagu bacay baa biree ka raacaaye bilaa waxaa kolkii uu la baxo loga kaala baydhiye isaaguna buureeyahaye baa iyow sheege. sanadku markuu ahaa 1900 bilowgiisii ingiriisku wuxuu heshiis la yeeshay boqorkii dalka etoobiya manelix waxayna isku waafaqeen inay wada jir sayidka ula dagaalamaan. waxaana bishii maarso 1900 ka soo amabaxay magaalada harar ciidamo xabashi ah oo hogaaminayay jeras mas fante waxayna 24 Maarso daraawiishta iyo ciidamadii xabashidu isku haleeleen jigjiga halkaa oo wax la dilay iyo wax la dhaawacay laga dhigay. mister salder oo ahaa qunsulkii sare ee ingiriiska waxa uu diray isweyn dhambaalkan ujeeddada duulimaadkiinnu waa inaad dishaan sayidka ciidamadiisana jebitaan haddii sayidku isdhiibo waad aqbali kartaan haddii uusan arrintaasi wax shuruuda ku xirin markaa kadibna waa inaad baabi'isaan dhammaanba qabiiladii sayidka taageerada u fidiyey isaga oo fulinaya amarkaasi ka soo baxay dowladda ingiriiska sweyn oo ciidamo xoog badan oo afrikan hunuud iyo eeshiyaan isugu jira wata baasi rasmi ahaana sayidka ugu soo qaaday duulimaadkii ugu horreeyey. bishii noofembar 1900 waxaa dalka soomaaliya yimid gaashaanla sare sweyn si uu hogaamiyo duulimaadkii u horreeyey ee sayidka lagu qaadayey. sweyn kuma cusbayn dalka soomaaliya ee hadda ka hor buu soo raacay walaalkii hs sweyn oo ahaa ninkii dalmareenka ahaa oo sahanka ku maray degmooyin badan oo ka mid a dalka soomaaliya. ninka oo ahaa kii qoray buugga la magac baxay 17 tobis through somaliland oo ah 13 socdaal ee soomaaliya lagu maray. gaashaanla sare sweyn waxaa loo xilsaaray inuu dhiso ciidamadii sayidka laga horgeyn lahaa wuxuuna adkeeyey heshiiskii uu ingiriisku la lahaa xabashida waxayna go-aan ku gaareen in ciidamahuwana oo daraawiishta ku kacaan. sidaa daraaddeed waxaa ingiriiska dalka etoobiya ugu diray gaashaanle ee henry gacy oo ka tirsan ciidamadii la odhan jiray royal guard ninkaasi oo soo gaaray harar bishii abril 1900 si uu usoo qabanqaabiyo una tababaro ciidamo dhinaca galbeed ka weerara sayidka. ingiriisku waxa uu dagaalkaa ku waayey kumanyaal askar ah iyo saraakiil fara badan oo ay ku dhaarin jireen waxaana ka mid ahaa gaashaanle smith dhamme j n amus dhamme t n s howard iyo kuwo fara badan. markii uu berbere yimid sweyn waxa uu baxshay xog waran waxaan aad ula amankaagay sida ay naftooda u beemeynayaan daraawiista marnaba u malaynmayn ilaa aan dagaal kula kulmay in khatarta daraawiistu heerkan gaarsiisan tahay. daraawiistu waxay u badan yihiin niman xaasaskoodii ciddoodii iyo maalkoodii ka soo tegey si ay u noqdaan naftood horayaal waxay sitaan cimaamado iyo go'yaal bayl ah waxayna qabaan amar ah in ay dilaan ingiriiska iyo askartiisa qiimo kasta ha ugu kacdee iyagoo rumaysan haddii la dilo iyo haddii ay wax dilaanba in ay jannada gelayaan. sidaa darteed goobtii dagaalka raggii daraawiishta uga dhintay waxay u badnaayeen xaajiyaal iyo shuyuuh noogu soo galay ayuu yidhi dhufeedkii aanu ku jirnay iyagoo leh allahu akbar ama ilaah baa weyn. hadalkaa waa xog warankii sweyn duulimaadkii koowaad iyo kii labaad oo bilowday 1999 waxa uu dhammaaday 6 Oktoobar 1902 goobihii ingiriiska iyo sayidka ku kulmeenna waxaa ugu waaweynaa afbakayle
iyo fardhidib ka gaalay caynabu intuu gabaasyadu qaatay gubniyaasha fooska ninkii gawracuubu jiiday sidii moole geesaa ninkaa gadadu mareeyey ingiriiska goolka ninkii gudubidu loogay buutooyinku waday ninkaan galan ka sii daynin geligaanadu siday ninkii goorta kaaga qaale geesaaska caadameed ninkii kaga galeedhsiiyey gidigeedna saarada ninkii gobmanta u gooyey sidii cayr gorfaale ah ninkii gobolba meel aadeeshee gayigabaa ninkii galeen gashay ee guyo kaaga dhaartay giraagabee intuu wacay ninkii libin ku geeraaday dibaagabee intuu wahay ninkii libin ku geeraaray gabodii dagaalada ninkii buusha kaala laabatay geesaha ninkii laga maray ee aadba laaga gaaray garbiduu ku tiirsaday ninkaan cidii ka guulaynin ninkaa yidhi golmaaran waa mid uu galay wadkeese socdeen labadii duulimaad oo hore waxa u korortay waayo aragnimo dheeraad ah waxayna ogaadeen xoogga daraawiista oo ah mid aan dhayal loo loodin karin ciidamadii ingiriiska oo ay ka mid ahaayeen kuwii la oran jiray Kings African Rifles Sig Yohannes waxaa kusoo beerantay kalsooni darro iyo baqdin ay ka qabeen daraawiista oo aan cadowga u turin si haddaba loo qaban qaadiyo loona kiciyo duulimaadkii saddexaad waxaa soomaaliya yimid 28 October 1903 General W H Manning. Dowladda Ingiriis waxay heshiis la yeelatay Talyaaniga oo ay isku waafaqeen in Talyaanigu geeska bari kasoo weeraro Sayidka. Sidaa darteed laba markab oo ah kuwa dagaalka oo Ingiriiska iyo Talyaanigu ay kala leeyihiin ayaa xeebaha dalka ku wareegalaysanayay. Waxa ayna ku wareegayeen xeebaha si ay u sahamiyaan meel akartooda ay ka soo dejiyaan Sayidkana ay ka gaadaan. 16 December 1903 golaha wasaaradda dalka Talyaanigu waxa u ogolaaday in Ingiriiska ciidamo uu leeyahay ka soo rogo magaalada Hobyo. Sidaa daraaddeed Ingiriisku waxa uu go'aan ku gaaray in uu wado duulimaadkii saddexaad isagoo ciidamo xoog leh ka soo rogay Hobyo iyo Berbera si uu dhinac walba uga hareereeyo Sayidka. 1903 dagaalkii ka dhacay Gumburo, Ingiriisku waxa uu u baxshay raqdii Gumburo sababtoo ah in goobtaasi ay guuldarro ka raacday. Bishii Abril 1903 wuxuu usoo diray Ingiriiska warqadan markii nugaal uu hayaamayey. Waxay ka timid Sayid Maxamed Cabdulla Xasan waxayna u socotaa Ingiriiska. Waxaan idin leeyahay maqla hadalkayga oo tixgeliya. Waxaan doonayshayga u tasho, diintaydana daafaco, hadalkayga maqla oo tixgeliya. Maad maqashaane dib baa dacalka idiin soo gaartay. Waxay idinku sheekeeyeen daraawiistu waa carartay, ma ay cararin, ee waa dagaalamayaan. Waxaan u guuraynaa meeshii aan doonno annagoo aan baqayn. Waxaan doonaynaa in aan idinla dirirno. Dagaalkana aad ayaan uga hadlaa, hase yeeshee idinku maya. Haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan idinka furan doonaa hub fara badan. Anigu malihi hodannimo, malihi guryo, malihi deero, ma haysto dheeman iyo dahab midna oo aad iga dhacdaan. Dalkaygu wax wanaaga idiima hayo, idinkuna uma haysaan. Aniga waxaad iigu timaadaanba waa xabad iyo dagaal, wax kalena iga heli maysaan. Waxaan kula kulmay raggiinii dagaal, waana aan wada gowracay. Dadkii naga dhintay waxay shaqaysteen janno. Ilaah baa nala jira, haddii aad dagaal wadaan raalli baanu ka nahay. Haddii aad nabad rabtaanna ka baxa dalkayaga oo aada dalkiinnii. Haddii aad dagaal rabtaanna sii jooga meeshiinna. Cagaarkii qaacha leh fareeyo qurac jira u buxirayo tigtoolaha galool iyo sarmaan jaraaf ku ximayo nimbaa sudhaab legeeqay subaxay jica iyo seeqe.
يلاب حراف لكو بير قلران شريح رويلين كرمو غراح لكيف كيف وحمودي كريم ايو ايو كردو بابا نشرون ايو غارو جعي يسيرين جبكا هاو كبورا هاو حان جريس كحرايي وحجيني عارفك اللي باحبو شبادايي راكان كسلا وحود دبا شديمايي جلد في سقوبكا وحان دبو شلعايي جدور كجيسا وحان جراي روحيقا وحان كاما قاركي عبسدا جمان كبوراي ويلكوف لهي يي وحان جريس كينا شي يلي قبي شبيني وحو ابو شرعاي بغوحان اصو اري بغا جلاب بتينا وهي قابتي نقصور حريتهم كيم مغري جدي تظاهر سيدا وحان جاها كالا اللامصي وحوشين كإن مرأي هرقا جريب كتوحاي كمان تيس نقول إيوان وحان قرار كوان فالي جوي لقو هرابي وحان إيجو دواغري وحي قرار وسيغلي صدح دي اللولي كل يستقال بغولي صدح دي وحاد لما ريتو وحنا تراكيشي ستقال كاو قدن تكمل قاشان لسر اي ان روكفورد قاشان لدح اي دوليو بي فرانكس وهو قامنا يي اي دمدي لما قعب حي خيتمنت مانكستر لما اسكي اوليفري او تليكاها اي دمدي لويق ان سفولك خيتمنت كابتن جو حوها ميد اي حوك اوغا قيب قلين مراكيب تا دقالكو وحانا انجليسكو قوانكو قاري ان سيد كاسيدي دولد حوك بدان او قلي لولا استمعلو جنرال ميني اي اللوحر ساري فولنتا دوليمات كافات وحا قلي او لشغين اي سر ريقو تو سي ايرجتون اي سر ريقو تو فاسكن intii uu socday dagaalkaasi waxa ingiriiska sayid ku gaarsiiyay khasaarooyin xoog badan waxana ka dhintay saraakiil ingiriis ah oo fara badan oo ay ka mid ahaayeen dambe J.R. Whelan dambe T. Lister iyo laba xidig leh C.H. Bowder iyo kuwo kale oo intii duulimaadkaasi socdeen dhintay goobihii laysaga hor yimid duulimaadadaasi intii ay socdeen oo daraawiishii ingiriisku ay isku haleeleenna waxaa ka mid ahaa beerdhiga cagaar weyne daratoole taargooye iyo sidbaale haddii aanu soo qaadano heshiiskii bastolosa kun iyo sagaal boqol iyo afartii wakiilkii dowladda talyaaniga bastolosa wuxuu aaday ilis oo ingiriiska iyo sayidka ku dhexdhexaadinayay wuxuuna hindisan soo jeediyey waa ugu horeyn in degaan rasmi ah la siiyo sayidka waa midda labaad in dowladnimo gudaha ah loo ogolaado sayidka waa midda saddexaad in xornimo iyo madax bannaani ganacsi sayidka la siiyo oo uu helo lugaal iyo hawdna ay noqdaan dhul aan sayidka lagu faragelin shantii maarso kun iyo sagaal boqol iyo shantii baa sayidku heshiiskaasi dhabahaan u ogolaaday isaga oo doonayay inuu helo muddo uu isku dubarido ciidamadiisa hubna baadi goobto iyo in uu ka soo kabto khasaaradii ka gaartay dagaalkii sidbaale ingiriisku waxa uu bilaabay in uu hub ka baaro doonyihii sayidka badeecada u siday sidaa daraaddeed sayidku waxa uu soo diray ingiriiska warqad cabasho ah oo ku saabsan in ay khilaafeen ingiriisku heshiiskii markii ay baareen iyagoo ka gaashaamanayay in sayidku hub soo degsado arrintaa oo sayid maxamed aad iyo aad uga carooday waxyeelada ka imaan doontana uu ingiriiska yidhi iriinka ayaa qaadaya waxna warqadiisi sayidku u soo diray taliyihii sare ee ingiriiska s e s gordo ka codsaday in haddii la doonayo in heshiiskii bastolosa uu hirgalo oo socdo
إن آل سوفر جرين سيد كبد عريسة لو نسعشو هبكي يساكي لقد عيو سيد محمد وحاو سيبريرا وغشيغ انجريسكا مرهدي اي تبيين هشيسكي إساقونا إنو سلمان تكدب لورينين الرنجاسي او انجريسكو أفاسرطي إن سيد سوفر عندونا دقال خرليه سيدا تردد وحال لسكسو قاضي إن لطومو دول لماذا إيا عول فرافضان او سيد كاللغو هبكيهيو dalka ingiriiska 1918 baarlamaanka dood kulul buu u soo jeediyay dawladda isagoo ku eedeeyay lacagta faraha badan oo dagaalka lagu hoobtay ingiriisku uu ku bixinayo iyo askarta faraha badan oo ku dhimanaya sidaa darteed 7 November 1918 wasiirka isticmaalka ingiriiska wuxuu u soo diray taliyihii Soomaaliya warqad uu ugu sheegayo in aan dawladda ingiriisku imika ku talisirin dagaal sayidka lagu qaado dowladda ingiriiska waxay isku dayday in ay sayidka kula isticmaasho siyaasad la mid ah tii boqoradii hindiga ay kula dhaqantay oo ah in ay maal badan iyo mushaarad joogto ah siiso Mr. John Dylan 3 Maarso 1917 waxa uu baarlamaanka ingiriiska ka soo jeediyay hindise la isku raacay oo ah in sayidka sanadkiiba la siiyo 2000 oo sterling hase yeeshee sayidku gaashaanka ayuu ku dhuftay arrintaasi wuxuuna u sheegay ingiriiska in uu doonayo gobonimo gobonimaduna in aan la gorgorin karin sayidku waxa uu yiri diinteyda iyo dalkayga gadan maayo nimayo dami nimada waa lagu dulubaye dadku wuxuu jeclaystaa waxaan duxi ka raacayne أنا جيلي بغل إلى الله قالوا ضلني أراه بل كان مليد آنقا كويري دور وينها أنا جيلي نابدي سعادة عدنوه نعيره أنا ديري بغدي سأين رضا وطال أنا ديري منصور هادو يؤيغا هوي مركي دوشو قالدو أنا دابدو غباني كل كأي داريران هاندو حمام نغوني dahabti waaday waanigi dad iyo gubaye dagaalki saaniga wixaro dalib ku ahaye durdurrada fardow saadana doonta wuxale diin tayda aniga ku gabaan dabiginareede anigaan dariiqada alliyo dinta caasiyine ana lalaada daro tan hure dariiku moreyane daliilkii rasuulkii anigaa doonayo helaye buufaarka eygaa anigaan dar Horti se rasat iga gatidende
tiraayaday ilaa dhicii jilii afkoodeene. Jidhkaygii caddaaday amlay dagac ku siiyeende, shirarkuugu seexeen magliga jaraaraxdii sheego. Bilaawuhu siduu ku jarjaray jidharka umooje. Jibaabka iga soo baxay nafluhu jiifka qaalan waadhe. Naf jeclaysigii baan ku yidhi jaallow iga daadde. Dimic kagaama heli toog madaan jereeye ruuxeedhe. Goortaan jareerara gabuu nurul ka jangaabay. Waxbaadan baan jaraacay deg baan jaraaq laysiinde. Tuugdi aan la yeedhobaa afkeegiga jifeeyeende. Chalchalle adibaa wadnii teh isoo rugayde. Chiraal adibee yendoo koroo chillameende. Markay rubaabdu jaw tidhi urbee igaa duljiibsheende. Jidhkaygi baalbaa urayoo jiise yiilibsiide. Jirmiidiyoo baruurtii durwaajugu ka siyaande. Jirkii dhadiiyo seedaa tukeejigaaga taadeende. Sidii jaraanadii hore tashigu igu jagugnaade. Jidhkii uu idlaysii horgalay jaasadeed helaydhe. Darawiishna waa jabeen dhow iyo jawga soo baxeede. Ingiriiska waxaa u muuqatay dagaal bareer ah ina waxba sayidka looga qaadayn haddii aan la bedelin tabcada lagu socdo. Noveembar 1918 guddi uu madax ka yahay General Sir A.R. Hoskins oo loo xilsaaray in ay dartaan ta talooyin dagaaleedna ay Ingiriiska siiyaan ayaa yimid dalka Soomaaliya. Bishii Oktoobar 1919 golaha wasaaradda ee Ingiriisku waxay go'aan ku gaareen inay sayidka sidii dowlad xoog leh oo kale ula dagaalamaan, ayna duulnimaad ka qayb galaan ciidamada dhulka, cirka iyo badduba. Ciidamada Ingiriiska ee barigu waxba waa ka tari waayeen sayidka, waana u soo dhowaan waayeen kaleex iyo qalcadihii kale. Sayid Maxamed waxa uu ku caanbaxay tabco iyo taasiko dagaal. Ugu dambeystii 1920-kii bishii January 21-deedii waxaa sayidka lagu soo kacshay dayuuraadkii dagaalka, waxaana weerarada hogaaminayay dhamma duuliya Gordo, waxaana dayuuradaha noocoodu ahaa DH-9 waxayna dukheeyeen kale jiidanis iyo xarumihii sayidka. Sidaa darteed daraawiishtu waxay ahayd ururkii gobonnimo doonka oo adduunyada ugu horreeyey oo dayuuraad lagula dagaalamo. Taana waxay muujinaysaa dhiiranaanti iyo halgankii daraawiishta ay gobonnimada usoo galeen. Sayid Maxamed markaa kadib waxa uu soo aaday Koonfur 17-kii Febraayo 1920-kii taliyihii Ingiriiska J.F. Archer waxa uu soo diray sayidka warqadan. Waxaad u soo diray waqti la joogo daraawiista warqad aan ugu sheegayo in laga magan gelin doono haddii ay isdhiibaan. Hubkaaga iyo kaygu isma leh. Adigu waxaa tahay wadaad Soomaaliya, aniguna waxaan wakiil ka ahay dowladda adduunka ugu xoogga weyn oo ka adkaatay Jarmalkii iyo Turkigii. Maanta xoogaagii waa yaraaday, dayuuraadkana uma adkaysan kartaan. Bina aad u ceysirtana ma jiro. Waxaa xagga kaa xiga Boqor Cusmaan Maxamuud iyo Cali Kenadiid oo colkula ah, mana aadi kartid. Dalka Ethoobiya saaxiibka Lidiya Suuf waa siisay, rasta farina waa saaxiibkay, awoodna uma lihid
in aad nala dagaalanto waxaan leeyahay ciidamadaadii badi ahaan gacalkaagiina gacantayda ayay ku jiraan ujeedadaydu ma aha in aan wax laayo haddii aad istiibto afartan casho dhexdood ammaan iyo xushmo ayaad heli doontaa waxaanse kaaga digaynaa in aadan warqadda tan aasiin waxaana ku siinaynaa rug aad ku noolaato diintaadana aad ku fajasid warqad ama jawaab aad ii soo dirto wax micno ah oo qiimo ah oo ay leedahay ma jirto haddii aadan afartan casho dhexdood ku imaan waxaan warqaddan kuugu soo dhiibay haweenaydaadii warqadda waxaa siixay t f r k taliyihii ingiriiska 17th February 1920 shan iyo labaatankii maarso waxaa ingiriiska u yimi sheekh cali oo ahaan jiray qaalligii kaleex oo wada jawaabtii warqaddii sayidka loo diray waxaa kale oo sheekh cali la socday xaaji cusmaan oo sayidka adeerkii ahaa warqaddii sayidku waxay ahayd sida tan waan helay warqaddaadii aad soo dirteen 22nd jamaadulaakhir jawaabteediina waa tan warqaddaadii micnaheedu waxa uu ahaa inaad ka adkaateen jarmal iyo turki xoog badanna leedihiin iyo inaan isdhiibo isdhiibi maayo dagaalkana waan wadayaa inta aad idinku wadaan ammaan iyo magangelyana ilaah baa leh xoogna ninkuu siiyo ayaa iska leh min daroof leaqaldah iyo weyn dadaab la migaaray dirmo iyo furaash lagu gamiyo doonyo iyo raaxo anigoo waxaan doonayoba dariijo wayn haysate nin garaaradii nagoo dhacdiyo diibsinaala saartay dabwaax gubaa dayuurado wixii naa dulgawdiishay wagii dilaacaba wixii naga dulguxaaye inkastaanu qaardaadinoo delii ka suryaynay dixdii badiyo daalo iyo dalaaqyadii xeera dalkii aanu joognaba wixii nagu duqaynaaye watii dadkii kalaa diroo dololoo kaaye dumbuuq sumuu cadeegelkan ka kacay dahaab wixii yiilay dadirtii bannaanayd wixii dadii iyo maal jeefe dirdii iyo wixii daar burburay ama bukaar dugmay iyo dunii wixii nagaaga lumay daraar ka cildheero duurka iyo hawdkii wixii dunyo lagu dhaafe lucduur duraa wixii nalaaga dhacay daraawadii geela aridaad masaalkiyaa wixii nalaaga sii daayay dulmigii qabsaabay reerka iyaga duluug lixii gaale dullihii shareera wixii dalnacaaga gooyay dagdagta iyo orodkii waxaan diba uga jiidaynay nin duuriyo waxay shiikh diheen culimadii diinate waxay duud cabdii ay wadnay bixiin duleeskiisa duxadaa garoowea wixii haadku duulu faqay dadintii nugaaleed wixii nalaagu dooxaaye wuxuu dariic yabaynii kubrigu daabaca u qaaday duqow iyo dhallaaniyo waxaan dumaar naloo reebeen dulku neef le kan soo agmaro duulanka horgeynta
bubihii ikhwaankii ku dhacay dacaatigii gaadhay dariiqii rasuulkiyo wixii dinta laga jeetay dabradii qoraad iyo waxaa furuuq dadkii xaaqay inay dusheedii waxay duumoonaadu laisay buflaalka weynagee waxaan dosha uga fuulay dalsabyay sigii nagu dhacay dubkana unsiyey dacluuska iyo ciilkii waxaan dabiinta rugaynay dulkii kane araa waxaan dubka ka cadhoonay dubayaal wixii nagu dhacay nalaagu dadushay annaagu diidimayno marbuudayno waaye ninkii dunida loo deynayaa haygo diirsado inkastoo daleel nalaa dhigayaan do-iina nuucayman mar haddaan cid laaga deynihayn mawdka daaqarkiisa ragga haatan soo diganayow dan iyo xeeshiine dacwadaas waa midaa niyada saniir ku deeqsiiyey waa mid daniisay caaradii qalbigu ilaa dilaacayay daruub kalena waa ereeyo rundirka ka igaabeshay waa nimaan ilaahay diraloo doorshayoo rogeeyeen waa nimaan daboolmoo qalbiga dabac kaaga yaalee dib wixii u dhiici waa waxaan duc ka gaaraneen doqoonnimo darteed waa wuxuu igu diirsadayee waa wixii dabaal degay anoo gaali soo dilayee waa wixii durbaansadahayaani dubniixihayane xadhkeheer u daadsane misana cidda laagu duugay oo doora weynoo kufrigu duuga saysaabay markaas dunida waa leel lagu dabayaaye igu diimaa iyo dafiraad igula dahaaba marse haddaan dushii abaariyo inay daadaafay waxaad iga dambaysaanba waa dayrtan maanta ahee maxaad igaaga deegataan beruusi la soo degee ingiriisku waxa uu go-aan ku gaaray ugu dambaystii inuu sayidka u diro erge ka kooban mashaayikhdii gobollada waqooyi oo ahaa sheekh ismaaciil sheekh isxaaq madaxdii dariiqada saalixiyada sheekh cabdullaahi sheekh madar madaxdii dariiqada qaadiriyada sheekh maxamed xuseen iyo cuqaal fara badan oo ay ka mid yihiin caaqil cali aadan caaqil jaamac madar caaqil ibraahim warsame caaqil xirsi xuseen caaqil xaaji cabdullaahi jaamac iyo caaqil cali guuleed ergadaa ka koobnayd mashaayikhdii dariiqada iyo toddobada caaqil waxaa loo diray ergo ahaan sayidka waxaana ay wadeen warqad ingiriisku sayidka ku warsanayay inuu ergadaasi soo raaco ergadii waxay ka baxday burco 9 April 1920 iyadoo ay hogaaminayaan laba nin oo warqadda jawaabta ah ingiriiska u keentay oo kala ahaa sheekh cali iyo xaaji cusmaan 16 oo socda kadib 25 April waxa ay soo gaareen qorahay oo xarunta sayidka u jirtay 40 mile sayidka ergadii waxa uu amar ku siiyey inay ingiriiska ku noqdaan una sheegaan sayidku marnaba isdhiibaynin
labaatan iyo saddexdii november kun iyo sagaal boqol iyo labaatankii ayaa sayid maxamed ku geeriyooday email isagoo gacanta ku haya gamadkii xornimada iyo gobonnimada. markuu geeriyooday sayid maxamed, gumaystuhu waxa uu isku dayay in uu daboolo halgankii uu soo galay iyo ujeedooyinkii uu lahaa oo u dagaalamayay in ka badan kow iyo labaatan sano. markii aynu qaadannay gobonnimada siyaasiga ah kun iyo sagaal boqol iyo lixdankii, lama xusin halgankii dheeraa ee kow iyo labaatanka sano socday. hase ahaatee nasiib wanaag gacanka baa soo nooleeyey taariikhdii abaajiday ee sayidka, wuxuuna mutaystay in lagu qoro taariikhdiisa baaldahaba, waayo waxa uu diiday gumaysiga in uu ku lido dalka soomaaliyeed. inuu gaal ku diiniyo khatar ii dayda mayaane dafiraadu waa ceeb runbaa lagu daboobaye bilaal waxaad cunaysaan intaan dunida joogaye hadalkaa dilaacshay miyaan dalka ka hadawshay wax maadadiin macaniina soogdiin ma deelseen. dhegeystayaal, barnaamijkii aanu kaga warramaynay halgankii daraawiista uuna isugu keen soo dubariday cabdulaahi sheekh xuseen intaasi ayuu ku leeyahay. ama dhaha dareeryaeshinigu duxuur ku yeelkeese nimayuu dantay baan hadlaye iga daliil qaata dacwadayda meeshaan u dhigo firo diibu yeesha waxna loogu diigayaa ninkii dowladnimu haysata. waxna loo dan leeyahay ninkii diinta neebi raacay nin ragay dardaaran oo tahee duushe waa mooge afartaa intan deel ku xidhay dow magaaba siiyey dilqaadku waa baanyahay ee daacad ma uu sheegay dacwad kaleena soomaali waa midaan dareensiiyey nimayow daniinnimaada waa lagu dulloobaye dadku wuxuu jeclaystaa waxaan duxii ka raacayne anaa diiday degeel inaan la galo dallinii xolaahe. dirmo iyo furaash lagu gamiyo doonyo iyo raaxo anigoo waxaan doonayoba dariijo wayn haysate nin garaaradii nagoo dhacdiyo dibtinaala saartay damwaax gubaada yuurado wixiina dulgowdiishay wagii dilaacaba wixii naga dulguuxaaye inkastaanu qardaadinoo deli ka suryaynay dixdii badiyo daaro iyo dalaaqyadii xeera dalkii aanu suugnaba wixii nagu duqaynaaye watii dadkii kalaa didoo dololoo kaaye dumbuuq sumuuca deegeelkan ka kacay dahaab wixii yiilay dabibtii bannaanayd wixii dad iyo maalgeefe derbi iyo qaar burburay ama bukar dugmay iyo duni wixii nagaaga lumay daraar ka xildheero duurka iyo hawtii wixii dunyo lagu dhaafay lo'duur duraa wixii nalaaga dhacay daraawadii geela
أريدار مسالك يا وحين لاقى سيداي قوم إلي غرطة بيريرك يا قدروق لهيقاري بوليه شرر راوهي دلن عاقا قوي دق دق تأي يؤورك وحان ديروغا شيريني من دور يو وعيشيخ دلين عليم دي دينتين وحيدون عبي اي والنايد بهين دول اتفا دول حدا قرو ويا وهي هاتكو دول فاقي دبين تين نغارين وحين نراغو دوحايا وحود الريح يا غيري خبرقو طابعاو قادي بغو ايو دلان ايو وحان دوار نروحين دول كنيف لكانتو اجمرو دول انكاو رجينتا دول بيه اخوانكي خود عيد عاتي قادي دريقي رسول كيو وحيد انت لاقى جيتي دبربي قراب ايو وحافروق دكي حاقي اني دوشري وحيد ومناظر لايسي دوفلال كويني وحان دوشوق فولي دل طبيعي سيجين نغو دعي دوفكنا انسيي دعروس كاين يوحيلكي وحان درين تروغيني دوكي كاني عرا وحان دوكا كا عدواني دوبيال وحين نغو دعي نراغو دهدوشي انا جديدي مينو مربوطة ينو وعائد ننكي الدنيا لدينا يا غيب الدير صلوية انك الصوت ليلنا لديك ينضعين النعيما مرهدان ادلاق الديني هين موت كداغر كيسة رجعها تنصو ديغان يو دني يحيشين دعوة داسوا ميران يرا سنير كدسي ومي داني سي عربي قلبي بو إراد اللعاي دروب كالين وائري يروم ديك كاي قاد شيك واني من إلهي ديرو دور شيور رغي واني من ظلمو قلبي قاد بعكا قيالي ببوحي أديعي ووحان ضعك قارني دقوني قير ووحوئي قدير صباعي ووحي دبال دقي أروقاني صديري ووحي دربان سراها ياني دبني حياني حركهير ودا سريني سراعي دلاغو دوغي ودورا وينو كفري ودروغا سيصاري مركز دنينا دفع والليل غو دبايا إيقو الدين آئيو دفراب إيقو وطهارة مرتيها دان دوشي أراريو إيمي دا دافي
وحادي سامبا وغير سنمانتا محاد إقاقا بيقا تان بالروسي لسو ديقا إنو قال كديني أو خطري ديبا مياني دفراد وعيب رمضا لقو دوباي دلال وحاد عريتان انتان بريد اكوغاي حملكا دلال شئ مجان دلك كابا وشي وحماد دين معنين صوف دين مدرسين دوول لغاما هيرو قال هدا دو ديغا ساي دادو مغار دبور سان كواري عواب دنو جيلان اما دها درير جيسي نبو دحور كيان كيسي نيو يو دم سيبان هدلاي ايغاب دليل غافة دعوة دايدا ميشان اوديدو في رديبو ييشا وحنا لوغو ديغا يان ننكي دولة نيمو هايسيتا وحنا لو دلي يان ننكي دين تنيري راعي نرغي دردار روته دو سوا موغي أفرطا إنسان ديلكو حلي دو مغابة سيئي ديلغاف كوابا يهي دا عظما وشيغي دعوة بكالينا صبالي ومدان درسيئي نمن يود من نبالا والاقو دلوغايي دادكو وحوش عليسا وحان دوحي كراخين انا ديلي دقل انا لقلو دليني حلاه دالكام مليهد آنقا كويري دور وينها انا ديلي نابدي سعان دا عدلو غنين أنا ديري دغدي ساعي ناري دعوة تالي أنا ديري منطورها دنيو إيغا هوي Oh, yeah.